ورحمة الله وبركاته كسو دواء جنرال كيغار كا زكريا عبدي او كغه بوي كرتين معلومات كي ودن بي ارمها سبورتس كفنكا يو سدو كليتو وخي عالم كا لغا هادلاي مركاس غار اهان ارمها بولشده مر ولب وحانو تاغن حق حقيقه ان ادن لا وداغنو اي سدو كليتو مدداله اسلوب كدهان وحا مهمي ان ان كلا ور قادنو سدو كليتنا وخي تلوين مر ولب اين كا قاتو فضلا جنرال كيغا سبسكرايب سار سدو كلنا غمبرال كريحاسيا اوركم kulanti wanaagsan saaxiibyal kuna soo dhawaada xubintaani ee fanki caalamka maxaa ka cusub marka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa shaydka buur filimkiisa kabir siin ayaa ganacsi waali ee sameeyay dabcan 3 maalmood ugu horeeyay wuxuu ka tilaabsaday 70 karoor cidna ma aysan ku fikirin shaydka buur filimka hoggaamiye ka yaa 3 maalmood ugu horeeyay 70 karoor ka tilaabsan doono wiliiba shalay oo xad ahayd filimka kabir siin wuxuu sameeyay ganacsiga ugu weynaa asigoo keenay 27.75 karoor wuxuu noqday sanadkan 2019 maalin ahad filimka lacagaha ugu badan soo xaray asigoo ka tilaabsaday filimki barat ee salmaan qan hoggaamiye ka ahay kaasi oo 22.5 karoor keenay xadiisa koowaad iyo sidoo kale filimkii total dhamaar ajay devgan hoggaamiye ka ahaa kaasi oo 24 karoor keenay xadiisa koowaad marka shaydka burwaat tilabsaday waxana la dhig karaa wuxuu galay meeshii ugu sareys daraja ahaan markii la eego filimka lagu magacaabo kabir siin sidoo kale tan wuxuu noqday taariikhda shaydka bur film uu kaliis hoggaamiye ka yahay oo lacagaha ugu badan soo xaray cimri ahaan tis muddo 3 maalmood ayuu ku noqday hore waxa ahaa filimkii ahay ar rajkumar kaasi oo dabcan keenay 2013 karoor haatan kabir siin 70 karoor ayuu ka tilaabsaday sidoo kale ta filimka markii la eego kabir siin wuxuu ku socdaa hanaan ah dabcan uu noqon doono mashruuc todobaadkiisa koowaad badarajada kaga tilaabo 100 karoor waana mid ka mid ah aflaanta ugu saameynta badan ee sanadkan 2019 la sameeyay markii la eego saddexda maalmood ee ugu horeeyay kaliya waxa ka badan filimka barat oo dabcan saddexdiisa maalmood ugu horeeyay 90 karoor keenay halka total dhamaalna uu saddexdiisa maalmood ugu horeeyay keenay 60 karoor kabir siinna wuxuu keenay saddexdiisa maalmood ugu horeeyay 70.75 karoor ama 70 aan iraano wax sidaa darteed waxay u tahay shayidka buur guul leh oo gaaray waxaana leenahay hambalyo xidigan banaanka ku dhacay oo filimka waqtiga u baahnaa ayuu helay dabcan wuuna ka faa'iideystay hadaan fiirina filimkii barat ee salmaan qan hoggaamiyaha ka ahay asigana shalay oo xad ahayd ganacsi fiican ayuu sameeyay sare uu ka 4.5% ayuu sameeyay filimkaana waxa uu soo gashay dabcan xadii saddexaad inuu keeno 2.65 karoor waxayna ka dhigantay mashruucan muddo 19 maalmood tiyaatarada uu saaray inuu soo xareeyo 196 karoor filimka barat wuxuu u dagaalamayaa sidii uu darajada hit ku gaari lahaa iyo sidoo kale 200 karoor uu ku gaari lahaa wuxuuna u baahan yahay at least 27 inuu soo foola masrax inuu saarnaado mashruucan salmaan qan hoggaamiyaha ka yahay haatan waa samihiid film guulaystay wuxuu u dagaalamaya sidii uu hit ku noqon lahaa aan ka warsugna hadii darajada hit uu gaari karo maadaama hit ay kaga xiran tahay inuu 200 karoor mashruuc aan ka tilaabsado maanta oo kale hadaan eegno taariikh ahaan sida caadiga waxaan soo qaadanaa aflaanta soo baxeen 24 juun maanta oo kale aflaanta soo baxeen waxaa ka mid ah filimka Jita ee loo yaqaan Mutton Shabeelka oo soo baxay 24 juun 1994 Jita waa film hirgalay oo samihiid noqday filimka Jita wuxuu keenay 3.62 karoor xilligaas oo maanta u dhigmato 60 maanta u dhigmato 70 karoor sidoo kale tan mashruucan waxaa lagu qarash gareeyay 2.85 karoor 7 milyan oo qofna tigid ayay u goosteen sidoo kale maanta oo kale aflaanta soo baxeen waxaa ka mid ah filimka Shacatirada Dhabal Dhamaal oo dabcan Sanjay Dood iyo sidoo kale Arshad Warsi iyo Ratish Dashmuq iyo sidoo kale Takangana Harnayd iyo Malaika Sharwaad ay sameeyeen filimkaana wuxuu noqday dabal dhamaal mid guuleystay waa average wuxuuna soo baxay 4 Juun 2019 45 karoor ayuu keenay waxaana lagu qarash gareeyay 29 karoor 6 milyan oo qofna tigid ayaa u goosteen sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka caanka ee Ekta Raja Rani filimkan waxaa wada jileen Govinda iyo Fanood Kanno ee Soomaalida u taqaan Mastana sidoo kale Ayasha Julki waxaa ku jireen Ashwani Baif mashruucan wuxuu noqday Ekta Raja Rani mid guul dareystay oo flop wuxuuna soo baxay 24 Juun 1994 waxay ka dhigantay marka maanta oo kale 22 sano ka hor Mutum Shabeelka Mutum kaligiis wuxuu garaacay dabcan Govinda iyo Mastano iswataan uu garaacay maadaama Ekta Raja Rani uu flop noqday oo 2.47 karoor keenay mashruucan waxaan u dhigmataa lacagtaas maanta 4 karoor u dhigmataa oo aan ilaahay 4.3 karoor u dhigmataa 4 milyan oo qof oo tigid u goosteen waana film guul dareystay Ekta Raja Rani oo Mutum ayaa garaacay Govinda iyo Mastano iswataan sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Baheli oo laba shaaruqaan uu ku jiray Silmadan ay ku jirtay gabadha lagu magacaabo dabcan Rani Mukurji Joohi Jawle iyo Sunil Shetty muqaal marti ay ku lahaayeen Baheli waa film guul dareystay oo below average ah oo ka dhigan dabcan lacagtii la galiyay 200,000 ayuu ka lumiyay 800,000 uu soo celiyay Baheli wuxuu soo baxay 24 Juun 2005 sidoo kale tan wuxuu keenay filimkan 12.84 karoor waxaa lagu qarash gareeyay 4.14 karoor waana mashruuc guul dareystay
maxaa bollywood akhbaaraad ka jira aan fiirino rugcadaa sunil sheete waa tegey waa tallaabsaday ganacsigiisana wuxuu haatan ku fiday dhinacaas iyo bariga dhexe markii uu tegey haatan ama wuxuu ku sugay magaalada dubai sidoo kaletana ninkan wuxuu sunil sheete halkaas kaga dhawaaqay gaar ahaan iraada xarunta abu dhabi ay ku sugan yahay wuxuu kaga dhawaaqay mashruuciisa xiga ama filimkiisa xiga uu soo saaray ka yahay si leemada shirkadiisa sida gaarka u tababarta talentiga ama dhalinyarada soo saarta ee lagu magacaabo FTC Talent Media and Entertainment ayuu sunil sheete leeyahay waa shirkad dhalinyarada ay tababartaa oo waxay soo saartaa qof walba mihnadiisa gaarka ayuu soo gudbiyaa audition loo sameeyaa tababar laga qaadaa tijaabo laga qaadaa kuwii ku soo baxo kaalimahaas guuleysteen ayuu kadib wuxuu sunil sheete sameeyaa filim soo saarayaasha aflaanta bollywoodku la xiriira wuxuu dhahaa haddaa u baahan tihiin gabar ku haboon jilista doorarka 15 jirada ama 14 jirada waa idin heenaa gabadhaas shaqa siiya haddaa u baahan tihiin oday aabo 16 jirjilaay odaygaas waa idin heenaa talentigiisa hubina shaqa siiya haddaa u baahan tihiin atoore walaalkiis waa idin heenaa haddaa u baahan tihiin qof xumaan jilaay sunil sheete marka 2 sano ugu dambeysa mashruucaas uu ka faa'iiday oo FTC Talent Media and Entertainment oo dhalinyarada lagu tababaray in ka badan 20,000 oo qofood ayay soo saartay 2 sano ee ugu dambeysay 100,000 oo qofoodna waxaa loo sameeyay audition wax la dhaho reer imaaraada ka heleen sunil sheete hindisaha ama hal abuurka uu la imaaday waxaana ugu waceen inuu tago dubai sida darteed wuxuu partnership la noqday shirkadda lagu magacaabo 2454 oo dabcan sameysa ayadana bandhig noocaas la mid oo lagu soo saaraya jiilka imaaraadka carabta ee sunil sheete wuxuu qayb ka ahaa maanta dadkii dabcan joogay gudigii dadka auditionka lagu sameynayo ama dhalinyarada imaaraadka lagu sameynayo dhiirigelin siiya qiimeyn ku sameynaya jalinkooda dhiirigeliya sunil sheete islamaasha wuxuu kaga dhawaaqay mashruuciisa xiga uu soo saaray kaya lagu magacaabo dog house in abu dhabi lagu duubi doono sidoo kalena wuxuu ballan qaaday 400 ilaa 300 oo dhalinyaro imaaraati ah inay mashruucan ka qayb qaadan doonaan oo tababarka shirkadiisa iyo shirkada imaaraad isla bixinayaan laga dhex xuli doona reer imaaraadna aaday ugu farxeen in dhalinyaro imaaraad gabdho iyo wiilal isku jiro ay kasoo muuqan doonaan sunil sheete filimkiisa xigo oo uu producer ka yahay sidoo kale mashruucan dog house lagu magacaabo wuxuu sunil sheete shaaca ka qaaday december sanadkan dhammaadkiisa ilaa january 2020 muddo 6-5 maalmood in lagu duubi doono gudaha imaaraadka magaalooyinkiisa kala duwan sunil sheete sanday duud barash rwaale soomaalida u taqaana oo sabuuko iyo arma dhafaan ayaa mashruucan jilayaan atoore kalena lagu soo dari doonaa jilaayaal kale lagu soo dari doonaa marka sunil sheete waa nin tilaabsaday oo maanta shirkaduu leeyahay dhalinyaradu soo saaraa filin uu maal gelinoya reer imaaraadna shaqo ayuu u abuuraya marka sidaasaa loo soo dhaway waana ambassador weyn oo bollywoodka imaaraadka aad u jecel yihiin maxaa kaloo jira haddaan fiirino akhbaaraadka xiisaha leh maxaa ka mid a 2 superstar ee bilismaadkii laga dambeyn jiray govinda iyo maduro dixi mar hadday masrax isku helaan danse ayaa meesha ka dhaco sidaa darteed maduro dixi oo ka mid a xiriiryaasha tartanka loo yaqaan danse diwana ay waxay casuuntay govinda kadibna waxaa ka dhacday masraxii inay sameeyaan daansiyo cajiib ah oo kalaasikadi ahay heesihii lagu yaqaanay sagaashamaadkii ayaa masraxa kusoo bandhigeen maduurina waxay dhahday govinda wuxuu geliya xasuus aan caadi ahayn bandhigii daanse diwaana todobaadkan wuxuu noqday mid ay maduuri iyo govinda masraxa daanse ku sameeyaan dhalinyarada ayuu govinda dhiirigeliya superstarkan dhowaanan hadda shaqo mahay aflaanta waa iska daayo laakiin heesihii lagu yaqaanay ayaa masraxa ka qaadan tusaale ahaan heestii caanka ahayd kisi disco main jawa ee ku jirta filmkii badmayan jodmiyan iyo heese kale masraxa ka qaadeen ayagoo dabcan isla sameeyan xataa 90-gii filmkii ahaa isadaar iyo mashaariic kale maduuri iyo govinda isla sameeyan intaasaa kaga gudbeynaa bal ma aan egno markaan maxaa kaloo jiro aan tagno koonfur hindiya maxaa ka jiro suldaan mahesh baabu ayaa koonfur hindiya heesto filimkiisii maharshi wuxuu haatan qarka ka jaray rabaa 50 maalmood uu tiyaatarada saarayan 50 days ayuu saarayan filimkii maharshi ee noqday epic blackbuster ama blackbuster taariikhi ah wuxuuna qarka u saarayan 200 crore inuu soo xaray ganacsigiisa dibad iyo dal mahesh wuxuu la imaaday blackbuster taariikhi ah 50 days ayuu on the theater saarayan gaar ahaan weliba waxaa la sheegay 200 theater ayuu ku haray oo ku yaalo dhulweynaha Telugu under British nizam suldaankan wuxuu samaysan doonaa 28 bishan June dabaaldegan caadi ahayn loo dabaaldegayo in 50 maalmood uu maharshi tiyaatarada saaran yahay haatanna waxaa bilaabatay hashtag la dhahayo celebrating maharshi 50 days waxaan u dabaaldegaynaa maharshi 50 maalmood inuu tiyaatarada saaran yahay filimka maharshina mahesh baabu waxaa kula jirtay gabadha lagu magacaabo buuja hedi waana mashruuc blackbuster weyn noqday ilaa iminkana xiise loo qabo daawashadiisa duuba tiyaatarada ka degi la'yahay maxaa kasoo kordhay filimkii ah soria fanshi ee Akshay Kumar iyo sidoo kale Katrina Kaif ee hogaamiyaha ka yihiin halka Rohit Shetty uu director ka yahay bari dhaweyd waxaa idin la wadaagnay filmka Soria Fanshi in lagu soo bandhigi doono heestii klaasiga ee Tibi Tibi Barsabani oo la casriyeeyay heeskii filmkii mohra ku jirtay ee roobka ku qaadayeen Akshay Kumar iyo Ravina Tundon ugu dambeyntii Ravina ka hadashay waxay tiraahday haddii dib loo casriyeeyana heestii Tibi Tibi Barsabani sidoo kale loo cadaalad falay dhahday bandhigii cajiibka ah aan sameeyay saaridii waxay dhahday jaallaha ahayd iyo bandhigii roobka aan ku sameeyay aad ayaan u soo dhaweynayaa sidoo kale
kalena waxay dhahdaan ku dhirigelinaya Katrina Kaif kaalinteeda way qaadan kartaa. Selemad Ravina waxay dhahdaa Akshay Kumar shaqsi kaga haboon ma lahan dabcan inuu filmka dib u habeeyo oo heeskii caanka ah isla qaadna 25 sano kadib uu dib u sameeyo. Waan ku faraxsanahay dhahdaa Katrina Kaif waxay dhahdaa waa gabar ku haboon kaalintaas ka soo bixi karto. Sidoo kale akhbaaraad kale xiisaha badan hadaan fiirino koonfur Hindiya labada guusha u saaxiibka ah atoolaha baryahan barnaamij ku dhacay Naga Jatanya iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Karti Suresh ayaa dib u midoobayaan waxayna ka soo wada muuqan doonaan mashruuca lagu magacaabo Bangararju. Waxaan isugu dambeysay labadan inay filan isla sameeyaan muddo ayaa isugu dambeysay oo weliba waa laba haata guusha u saaxiib ah. Sidoo kale tan waxay ka soo wada muuqan doonaan filimkan aan ka dhawaajinay mashruucan waxaa la sheegay Tamil iyo Telugu ayaa lagu daawan doonaa. Mahanati ayaa dabcan sanadkii dhawaa ku qabsatay Karti Suresh koonfur Hindiya markaana waxay ku faraxsantay Naga Jatanya dib inay ula shaqeyn doonto weliba mashruucan lagu magacaabo Bangararju. Naga Jatanya iyo Abis Nagarjuna isla jilayaan waana mashruuc xiisa badan. Karti Suresh ku faraxsantay marka la shaqeyn doonto Naga Jatanya oo ka mid ah atoorayaasha koonfur Hindiya kuwooda sameeya aflaanta degan oo familiyaarka ah. Maxaa kaloo jira tunaayda aan fiirino akhbaaraadka xiisaha badan waxaa ka mid ah filimkii weynaa ee hadda kor lagu dhawaaqay dhaw Vuj The Bride of India oo looga hadli doono duulaankii Hindiya ee ciidamada cirka Hindiya ay la galeen Pakistan 1971 dagaalkii labadan dal dhexmaray ciidamadii Hindiya ee dabcan ka qayb qaateen dagaalkii dhanka diyaaradaha cirka ayaa film laga sameynayaa. Mashruucan waxaa loo bixiyay Vuj The Bride of India waxaa hogaamiyalka ah dabcan Ajay Devgan, Sonakshi Sinha, Praniti Jabra, Sanjay Dutt, Rana Dagubati ninkii Bahubali laadarka ahaa iyo jilaaga reerka ee dabcan Punjabi ee lagu magacaabo Ami Vig. Filmkan waxaa shaaca laga qaaday in duubistiisa ee si rasmi ah maanta kaga bilaabatay Rajamouli Studio studio caanka ee ku yaalla Hyderabad ee xarunta koonfur Hindiya ku yaalla ayaa duubistiisa maanta ka bilaabatay. Filmka Vuj The Bride of India waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 14 Agoosto 2020 waa sanadka dambe 2020 maalinta xornimada Hindiya ayaa lagu aadiyay. Sidoo kale waxyaabaha ugu dambeeya barnaamijkan kusoo gabagabeynayna waxaa ka mid ah superstar Akshay Kumar filmkiisa Keseri waxaa shaaca laga qaaday in gudaha Japan laga daawan doono bisha Agoosto ee sanadkan. Keseri oo gudaha Hindiya ganacsi weyn ka sameeyay hit ka noqday sidoo kale la daawaday 12 Maarso ee sanadkan ayaa haatan shaaca laga qaaday in laga daawan doono gudaha Afghanistan. Akshay Kumar filmkan Amaan Lixaad gudaha Iraad waxaa laga daawan doonaa dabcan Japan ayaa laga daawan doonaa. Waana film ka hadlaya taariikhdii dhacday in 10,000 oo ciidamada Afghanistan ay kusoo duuleen koonfurta Hindiya oo iska dhiciyeen 12 dagaalyahan oo Sikhs ama Punjab ah. Filmkan marka Akshay Kumar oo hogaamiyaha ka ah waxaa shaaca laga qaaday Japan inay soo dalbadeen, Japan ayaa laga daawan doonaa. Daawadaasha qiimaha badan weliba waxaa shaaca laga qaaday filmkan Akshay Kumar inuu tagi doono Japan hadii uu waqti helo. Weliba 16 Agoosto ayaa lagu aadiyay 2019 ayaa Japan laga daawan doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena caawiye fanka iyo caalamka maxaa ka cusub. Intaas aan kusoo idleynaynaa qodobadii aan soo jeedinay midka ka heshana fikirkaaga ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.